dagaal xoogan kana kululkii labadii maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo bilowday saaka ayaa waxa uu ka socdaa aagga jaamacadda oo afriisinka ugu weyn ee laga saari laayahay ciidamada Ahlus Sunna. ciidamada labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka culus, gaar ahaan madaafiicdii iyo qoryaha kale ee waaweyn. aagga jaamacadda waa goob fariisin weyn iyo difaac adag oo ay ka sameysteen ciidamada Ahlus Sunna, waxaana halkaas isugu tagay dhammaan ciidamada, kuwaas oo diidan inay gudaha loo galo xarunta. wararku waxay sheegayaan in sababta wax ka badan 24 saaca Ahlus Sunna halkaas loogu saari laayahay tahay inuu ku jiro Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha keliya ee Gurceel ku sugan, abaabulayana ciidamada maanta isaga difaacaya. saraakiisha badankood waxay sheegayaan in sababta ay ciidamada Ahlus Sunna halkaas ugu mintidayaan ay taasi tahay lagana adkaan laayahay marka loo eego qidada dagaal ee halkaas lagu geli karana ay adag tahay. wararka kale ee dhanka dowladda waxay tibaaxayaan in ciidamada dowladda iyana la isugu wada geeyo goobaha ka agdhow aagga jaamacadda, waxaana ciidamadaas qayb ka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Danab iyo Haramcada. dagaalka waxaa dhinaca kale kaga jira Jeneraal Mascuud Maxamed Warsamo oo ah taliyaha guutada 15-aad qaybta 21-aad, kaasoo horey kaga mid ahaa saraakiisha ciidamada Ahlus Sunna, horeyna u soo noqday taliyihii ciidamada Ahlus Sunna markii ay dhuusa Mareeb haysteen. dagaalka waxaa ku dhintay askari saraakiil tiro badan oo labada dhinac ah marka laga tago kii shalay iyo maalintii koowaad, oo iyana saraakiil badan oo uu ku jiro taliyihii ururka Danab ee Galmudug Gaashaan La Fefle. waxaa dhanka kale daqiiqado ka hor lasoo bandhigay hubiyo gaadiid la sheegay in laga qabsaday Ahlus Sunna, kuwaas oo ay soo bandhigeen saraakiisha dagaalka ku jira ee Gurceel ku sugan. qaar ka mid ah saraakiisha waxay inoo xaqiijiyeen in guud ahaan go'doomin la geliyay xerada jaamacadda oo ah goob istaraatiiji ciidan, waxaana laga jaray guud ahaan adeegyadii aasaasiga ee gelaya gudaha xerada oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sareysa ee Ahlus Sunna. Gurceel oo xudun u ah ganacsiga bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan midka xoolaha, waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah, aroor kastaana waxaa lagu indha kala qaadaa madaafiic iyo daryanka rasaasa.